وفد بلادان او اسكو جيره هير فدرال iyo هير deegan oo hor kacayso wasiir ku xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia Marwo Saxarla Cabdullaahi iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Dr. Yuusuf Maxamed Cali iyo masuuliyiin kale oo indhayndhayn ku marayay degmada Baabili iyo magaalada Fiiq ee gobolka Erar masuuliyiintan ayaa halkaas kula kulmay shacabka adeega u soo doonta isbitaalka degmada Baabili waxayna ku xog wareysteen adeegyada isbitaalka iyo sida uu shaqeeyo shacabka oo ayaguna dhankooda warbixin ka siiyay masuuliyiinta iyaga oo waxyaabaha ka dhiman kala hadlay si uu caafimaad tayo leh u yeesho isbitaalka magaalada Baabili intaas kadib waftigan oo sii wata socdaalkiisa ayaa gaaray degmada Fiiq ee gobolka Erar waxayna soo kormeereen isbitaalka magaalada Fiiq ee gobolka Erar indhayndhayn kadibna masuuliyiinta kala duwan ee waftigan oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi socdaalkayaga ujeedadiisu ay ahayd maadaama maalintii xuska qoyska maxay qorsheynta qoyska ay la xusay taasoo dowlad deegaanka lagu xusayado taanu socono ka bacdina maadaama xilligan aan xilli aan ku jirno xanuunka ama abuqa coronavirus ama covid-19 ka ay lagu wada jiro taasoo ah si guudba adeegyada asaasiga ah ee caafimaadka ay si guudba hoos ugu dhaceen indha-indheyn ay kormeerina ku soo sameeyno gaar ahaan maadaama deegaankeena xagga maadragtay horumarinta deegaanada kale oo dhan oo hoos uga yara liitay wixii aan ka qaban karayna ka federaal ahaan inaan ka qabano taasoo waxaan soo wada marnay ilaa shalay kulliiba magaalada madaxda maxayda ee Wajale saakana waxaan soo marnay xarumaha caafimaadka ee Bombas iyo Baabili iyo halkan oo Fiiqa halkana waxaan u dooranay sidaad u ogsoontiinba hadda ka hor meelahan markii la soo mariyay nabadgelyo la'aan ayaa ka jirtay taasoo maanta anaguna aan markhaati ka ahaanayno maadaama ay nabadgelyo la'aan ka jirtay asaasiga maxayada adeeg bixinta caafimaadka laftirkeeda dhaliilo badan buu kulahaa run ahaantii markaan xaggan imanay sidii loo bixiyay adeega asaasiga ee caafimaadka waliba gaar ahaan hooyooyinka iyo dhallaanka markaa haddii aan soo qaadano magaalada Fiiq waanu garan karnaa historigeegii hore wixii ka jiray dhibaatooyinkii ka jiray kuwaas oo meelaha dib ugu harsan gobollada ay ka yihiin haday noqoto hooyooyin badan oo dhimashadu haday noqoto waa meelaha ku badan yihiin ciyaal badan oo la tallaalin waa meelaha ku badan yihiin facilityadu waa meelaha ku yar yihiin jidadku haday noqoto waa meelaha ku yar yihiin halka taas waxay ku tusaysaa waxyaalo badan oo halkan isugu imaanaya oo xaaladda caafimaad bulshada hoos u riday maadaama jirto waa gobolkan ku dooranay inaan waftigan aanu keenno taasoo shalay gobolka faafan ay ku sugnayeen ilaa Wajale aanu tagnay barina haday noo suurto gashay ilaa gobolka Jarar ku tagi doono laakiin targetkeena ugu weyn waxa weeyaan waa gobolka Erar sidii loo taageeri lahaa Erar nabab waa meelaha aad ugu dib dhacsan kolkaan isla wadaagno guud ahaan inkastay dhibaatadu deegaan ahaan iska wada jirta ba kolkaas waa mid aan isla wada qaadanay gaar ahaan hospitalkan Fiiq daba hospital 7 sano sideed sano soo shaqo galay shaqo fiican ka qabanaya gobolkan quraata maahine gobolka dariska ah nagobna sarf gareynaya iyo gobolka kale dhinaca af dheerna meelaha laga keenaya ay tahay taasoo shaqo badan ay inooga dhiman tahay haddii noqoto dhinaca agab haddii noqoto dhinaca shaqaalaha caafimaadka haddii noqoto wax badan meeshan uu ka jiro goobtan aan taaganahayna waa goobtii kaydka dhiigga laga dhisayay gobolka Erar gaar ahaan hospitalkan Fiiq taasoo muddo badan la soo celcelinayay laakiin imika boqolkiiba 90% aan dhihi karo inkastoo injineeradu ay hadhow naga dambeyn doonaan Sidaam Cabdi Xarago wararka telefishinka Star Jigjiga.